maxay tahay saadaashii rumowday ee marwo faadumo ibraahim oo ah falanqeeye dhanka isboortiska ahi ay ka tiri ciyaartii dhex martay kooxda goodir hargeysa iyo kooxda dowladda hoose ee magaalada ceerigaaba oo isugu soo baxay faynalka horyaalka horyaalada somalilan ee maalmihii u dambeeyey ka socday garoonka cabdalle ee magaalada berbera xarunta gobolka saaxid marwo faadumo oo waraysi gaar ah siinaysa intii ciyaartani ay socotay telefishinka c b a ayaa soo hadal qaaday in ay saadaalinayso in ciyaartani kama dambaystahay ay ku dhammaan doonto laba gool iyo hal waxaana ay ka gaabsatay inay sheegto kooxda ay saadaalinayso inay guulaysan doonto su-aashii weydiiyey ibraahim jokor oo ka tirsan c b a t v iyo jawaabteedii gaabnaydna waxay ahayd sidan faadumo markan labada ciyaarood aad isku eegto labada kooxoodba xagee ku kala wanaagsan yihi tee horta kooxi waxa la yidhi haadmahaad kiciyoha weeyaatini duufaan ku qaadiya waa sahal dabayshi ayaan daadku kula tegin ceerigaabana ma fudaydsan karo waa gobolkii caanaha geela iyo maaratay malabka ku soo carbismay hargeysana waa gobolkii caanaha looda iyo maxaanku idhaahdayay qudradda ku soo carbismay markaa midna dhayal ma galo uma kala eexanayee ama koobka sida natiijada waxaan rajaynayaa talow haddaad asiibta baa la yidhi natiijada lacag baaba lagu helaay natiijada waxaan leeyahay qoladii badisa laba gool iyo hal ha ku badiso afkayga soo mari maysa koox waxaan doonayaa labadoodu maanta inay anigu halkan waxaan u yimid inaan astaan noqdo gobol iyo qabiil iyo kooxaysi in lagu baabiiyo in la sinaadaan doonayaa oo hargeysa anu waxaan oga yimida labada kooxood ina siboodgareeyo gaar ahaan magaalada berbera say wax u diyaarisay u hagaajisay ey dadkii marta bilaabuu qabaadiga arkaya hargeysa caagada kaadii ku jirta ciyaartoyga madaxa lagaga garaacaya makhribadii lambaasa waa kii aad arkaysayna kooma galay booramana waaba lagu dhintayba berbera laakiin waxay dhagtayadu diiddee wax ishu diidda midna maanaan arag markaa berbera kalgacalkan u yimid sida ay wax u diyaarisay weeyaan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.